maxaabiis ku xirnayd magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxaa lagu wareejiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona maxaabiistan laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in maxaabiistan loo soo wareejiyay magaalada isla markaana ay waqtigooda ku dhameysan doonaan xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiistan ay heli jireen xuquuqdooda isla markaana muuqaal ahaan ay aad u wanaagsan yihiin, waxaana uu sheegay inay heli doonaan xuquuqda sharciga uu siinayo. Hadday ahaan lahaayeen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka xiriirada maaragta raggan walaalaha ah in deegaankoodii iyo meelaha maaragta qaraabadooda ka soo siyaaran karta loo soo wareejiyo, waqti badan iyo juhdi badan baa la wadageliyey. Waxaan rajaynayaa in juhdigaas uu maanta miro dhalay oo ay ku wareegi doonaan xabsiga magaalada Muqdisho si ay eheladooda iyo qaraabadooda loogu sii dhaweeyo. Wixii ijraa'aada kale oo sharciga iyo shuruucda ay u ogoshahayna ay u maraan. Muddo sanado ah ayay ku xirnaayeen magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoona maxaabiistan loo soo qabtay kiisas kala duwan oo ay ku kala eedeysan yihiin. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.